السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. waxa xaqiiqa inay jiraan dad ku ibtilaysan adeegsiga iyo samaynta sixirka. Dhinaca kalena waxa xaqiiqa inay jiraan dad badan oo lagu dhibaateeyay sixirka. Haddaba waxa jira 10 arrimood oo la sheegay in lagu garan karo haddii gurigaaga lagu sameeyay sixir. 10ka arrimood oo kala ah dadka guriga ku nool oo markay guriga soo galayaan ay ku noqoto dhib iyo niyad jab soo galitaanka gurigu sabab la'aan. 2 dadka guriga ku nool oo sheegaya mararka qaarkood inay arkayaan madow iyo koronto la'aan iyadoo xataa korontadu ay joogto. 3 carruurta guriga joogta qaarkood oo lagu arka calaamado aan hore loogu arki jirin sida inay guriga diidaan ama ay noqdaan kuwa dagaal badan. 4 dadka guriga jooga qaarkood oo mararka qaar sheegaya inay indhahooda ku arkayaan ay iyo xayawaano kale oo dadka kale guriga la joogaana aanay arkahayn. 5 dadka gurigaas ku nool qaarkood oo sheegaya mararka qaarkood inay arkayaan har bini'aadan oo si degdeg ah u soconaya degdegna u dhamaanaya laakiin aanay garanayn wuxuu yahay. 6 cadho iyo isku buuq aan hore uga dhex jirin ehelka guriga ku wada nool oo ka dhex bilaabma. 7 dadka gurigaas ku nool qaarkood oo lagu arko oohin joogto ah oo soo noqnoqota sabab la'aan. 8 dadka gurigaas ku nool qaarkood oo diida inay gebi ahaanba dhageystaan quraanka kariimka. 9 dadka guriga jooga qaarkood oo guriga ka dhex maqlaya cod aan la garanayn wuxuu yahay dadka kalena aanay maqlayn. 10 gidaarka ama darbiga guriga oo mararka qaarkood dadka qaar looga yeedhayo isla markaana aan la garanayn cidda u yeedhaysa lana arkahayn. qofka haddaba arrimahan ku arka gurigiisa ee doonaya inuu isdaweeyo waxa muhiim ah inuu isu daweeyo qaab waafaqsan diinteena suuban iyo sunnaha rasuulka calayhi salaatu wasalaam isla markaana uu ka taxadira inuu sameeyo wax baalmarsan diinteena suuban. Allah hayna ilaaliyo dhammaanteen. mahadsanidin.